waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararkii telefishinka caalamiga Star oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idin soo tabin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobadaad wararka ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah: inta loog yahay hal qof ayaa ku geeriyooday, dhowr kalena way ku dhaawacmeen mudaharaad rabshado wata oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Daruuraha ee degmada 26-ka Juun ayaa cabasho xooggan ka muujiyey biyo la'aan ay sheegeen inay soo food saartay, sidoo kalena waxay dhaliilo culus u jeediyeen mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha. Iyaguna dhankooda waxaa iska difaacay mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa. TV-ga Star ayaa warbixin idin ka diyaariyey saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa, xilli ay cabasho xooggan muujinayaan xoolo dhaqatada xoolaha ka ganacsata. Iyadoo dhowaan deegaano ka tirsan degmada Ceelafween ee gobolkaasi Sanaag uu ka dhacay dagaal beeleed u dhexeeya laba beelood oo wada dega deegaankaasi, waxaan idinka diyaaray in warbixinii ugu dambeeyey iyo xaaladda nabadgelyo deegaanadaasi. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Booramana wuxuu ka warbixiyey dhaawac soo gaadhay taliyaha ciidamada asluubta ee Soomaaliland oo dhaawaciisa la keenay cisbitaalka Boorama. Ugu yaraan 83 qof ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badanina way ku dhaawacantay koonfurta waddankaasi Afghanistan kadib markii ay isku dhaceen baas rakaab sida iyo booyad shidaal. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatanna ku soo dhawaada wararkeena ofisan, balse intaynan u gelin wararkeena ofisan aynu ku wada nasanno qadar adeega bulshada.